xubnaha midowga musharaxiinta oo tan iyo markii ay bilaabeen qabsoomidda doorashooyinka kala duwan ee golaha shacab ku bilaabay kulamo ay kaga arrisanayeen doorashada oo ay salugeen habka ay u socota ayaa waxa ay sheegeen mowqifkooda iyo tallaabooyinka u qorsheysan inay qaadaan iyadoo weli shirarka xasaasiga ah ay uga socdaan muqdisho siyaasiyiin saameyn badan ku leh siyaasadda guud ee dalka soomaaliya ayaa ku biiray kulamadii ugu dambeeyey ee xubnahani ay yeesheen musharax madaxweyne cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta ee sida aad ugu dhaliila dowladda oo kadib soo idlaanshiyaha xubnaha midowda musharaxiinta warbaahinta kula hadlay muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshaha uu leeyahay guluhu wuxuuna tilmaamay in tallaabada koowaad ee qaadayaan ay tahay in wadahadallada fursaday siiyaan go-aankan ayaa yimid iyadoo ay jirtay cabsi laga qabay iyo hadalhayna in midowda musharaxiintu ay dib u bilaabaan howlihii la xidhiidhay soo celinta ciidankii muqdisho ka dagaalamay abriil sannadkan intii aynu ku guda jirnay waxaana cabdiraxmaan uu caddeeyey in golaha uusan ku jirin arrimo deg dega oo la xidhiidha in laga jawaab celiyo xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka waxa uu intaasi ku daray in hadafka golaha midowda musharaxiintu uu yahay in dalka soomaaliya ay ka dhacdo doorasho hufan oo lagu wada qanco balse haatan uu socdo boob doorasho oo bareer ah taasina ay tahay mid ay ka sii baaraantegayaan sidii ay uga jawaab celin lahaayeen golaha midowda musharaxiinta waxaa ka go-an siday hadafkooda awalba ahaa dalka inay ka hirgasho doorasho daahfuran hufnaan leh natiijadeena dadka soomaaliyeed ku wada qancaan saan hore u sheegnay siday doorashooyin ku bilowdeen maaha sidii saxda ahayd waa si boob maaragtay bareer ah ay ku bilaabatay saan la socotiin waxaan ka soo saarnay qoraal cad iyo mowqif cad ayaan ka qaadanay waxa aan darsaynay maalmahani waxaa ugu muhiimsanaa inaan fiirino khiyaaraadka ama optioniskan hor yaalla oo wax lagu sixi karo lagu toosi karo wixii hadda inay sii socdaana lagu istaaji karo marka markastana annaga waxaan u duurxulaynaa midka danta dalka iyo dadka ay ku jirto oo sida ugu fiyoobida badan ugu maaragtay dhibka yar oo qaranka iyo dowladnimada iyo arrimaha masiirka dalkaba ugu fiican inaan ka fekerno deg deg ma jiro runtii laakiin dadka soomaaliya waxaan u caddaynaynaa annaga waxaan mudnaanta siinaynaa in wax la hagaajiyo la joojiyo la isku yimaado laga wada hadlo soomaalidu hadday isku timaado waa heshiisaa taasa annaga mudnaanta siinaynaa taas macnaheeda maaha in obshanada kalena ay miiska ay ka qaadan yihiin maaha obshanada dhan annaga waan darsaynaa waxa dalka danta iyo dowladnimada iyo qarnimada ku jirtaana ku dhaqaaqaynaa taasaana ugu muhiimsan inuu golahan ku wada joogo dadka soomaaliyeedna oo kala tashado dadka soomaaliyeedna waxaan rabnaa inaysay noo garab taagnaayeen nagu garab istaagaan nagu aaminaan inaan ka shaqaynayno danta dalka iyo wanaagga halka uu ku jiro waxaa laga yaabaa qaar inay degdegsan yihiin waxaa laga yaabaa qaar inay dahsan yihiin laakiin annaga dhexdaan soconnaa wax allaale iyo wixii dalka dantiisa ugu jirtaanan hadduu ilaah yidhaahdo aan ku dhaqmaynaa si kastaba haatee hadalkooda ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha soomaaliya uu sheegay in marnaba aan la aqbalahaynin in la boobo qaar ka mida kuraasta iyo in doorashada gudaheeda ay ka dhacaan wax istaba marin balaaxsan idaar usmaagne cba tv muqdisho hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga somaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom.